warsa xafladeed soo saareen gudida kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland ayaa magacaabay gudida xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Gudidan ayaa ka kooban 9 xubnood oo 4 kamid ay ka mid yihiin gudida sare ee doorashooyinka, halka 5 kalena ay ka yimaadeen qaybaha bulshada ee kala duwan. Magacyada gudida xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ayaa kala ah Guule Saalax Barre gudoomiye, Cali Jaamac Faarax xubin, Xafsa Saleeman Maxamed xubin, Cabdirisaaq Axmed Siciid xubin, Sheikh Maxamuud Xaaji Yuusuf xubin, Injineer Salaad Xareed Cali xubin, Saalim Siciid Saalim xubin, Sareedo Maxamed Xasan Jeeti xubin, Dr. Maxamed Xasan Maxamed xubin. 9 xubnood ayaa lagu sheegay warsa xaafadeedka ay soo saareen gudida kumeelgaadhka ee doorashooyinka Puntland. Bisha Juun ee sanadkan ayaa lagu wadaa in gudida kumeelgaadhka ee doorashooyinka Puntland ay ka qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka oo hordhac ah degmooyinka Qardho, Eel iyo Yufin. Waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Shiqaadan, Cabdirasaaq Ronto, Telefishinka Caalamiga ee SAB. Hadal. Oh, hadal. Oh, hadal. Oh, hadal. Oh, ku hadal. Bishi ordan. $7. Oh, kiliya. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom.